laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin. hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga ku leeyahay magaalada hargeysa ee caasimada dalka somalilan hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga ku leeyahay magaalada hargeysa ee caasimada dalka somalilan ayaa waxa uu xukuumadda somalilan ku eedeeyey in ay ka dambaysay inaanay golaha wakiilada somalilan ansixin heshiiskii ay wada galeen axsaabta siyaasadda dalku, kaasi oo dhigaya in laba xubnood lagu kordhiyo komishanka doorashooyinka qaranka somalilan. waxaana uu sheegay taa bedelkee in xisbiga mucaaridka ee wadani uu ka baxay heshiiskii ay wada galeen axsaabta siyaasadda dalku. mowqifkayaga horena waxa uu sheegay cabdilqaadir, waxaana sii faahfaahsan uga warramaya arrinta noocaas. ugu horrayn, waxaa aad wax loogu qoslaa oo la yaab leh. heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran gudoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku gudoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen, aan qaranka cidumu maqnayn ee beesha caalamkuna inugu wehelisay markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay, in la yidhaahdo inanba loo yaraba diidayo yidhi waa sharci darro, oo madaxweynaha iyo intaasoo dhan waxay isku raacda waa sharci darro, oo waxaad loola yaabo oo lagu qoslo. wuxuu odhan karaa ma diidayno, wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, lawyer ahaan ama sharci yaqaan ahaan qofka sharci yaqaanka aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo, goluhuna ama diido ama yeelo sida heshiiska ku qoran, ama ansixiyo ama uu diido, waxa keliyahoo wax ka bedeli karayo diidi karayay heshiiska ama burin karayay ama laali karayay diidmada goluhu diido. xisbiyada mucaaradka aanu ka midka nahay way ugu talagaleen hadduu goluhu diido, qodob ka midana weeye, hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo, hadduu ogolaadana in sagaal laga dhigo. marka waxaa muuqata xukuumaddii kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala-aana heshiiskii u buriyeen, maadaama ay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aana sidiisii u raacin, annaguna mowqifka wadani waxa weeye waanu ka baxnayo heshiiskaasu nama qabto, waxa weeye waanu ka baxnay. laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin. waxaase aanu ogol ah haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado hawshii dib loo wadi doono, haddii hawshii dib loo wadi doono oo ay ka noqdaan qaladkooda ama garwaaqsadaan oo la yidhaahdo aynu wadno oo ay nala arkaan oo ay madaxda kale aanay ay beri ka tahay, annagu waxaanu tuunsanay in iyagu dabada ka riixayaan. haddayse beri ka noqdaan oo yidhaahdaan waar waanu idinkala niyad baanu waanu u niyadsannahay in heshiiskii la sii wado, annaguna wixii qaranku ku heshiiyo ama maslaxadda ummaddaa ka gacan taagan may. laakiinse mowqifkayagu waa kaan soo sheegay. maxaanu uga tagnaa dadka qaar baa laga yaabaa inay fikrad qaldan iska dhaadhiciyaan oo shalayba waxaan arkayay rag le waxay ahayd in haddii la diiday haddii la yeelo, warcidda laga hadlayay haddii la diiday haddii la yeelo golahay ahayd, inan ma aha inan intuuse soo taago waxay xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweynuhu saxeexay ee 22-ka baarlamaanka xubnihiisa saxeexeen ee mooshinka sharciga mashruuc sharci baa layaa markuu stage ka marayo, inaan ma diidi kara talu ka dhiiban karaa, inaan ma diidi kara mana dadafin karo mana laali karo sharci yaqaani, waxaanu inaan kula taliyaa gudoomiyaha. gudoomiyaha hadduu sharciga kala taliyo isagu go'aanu wax ku diiday wax ku yeelo ma laha. marka waxaan arkayay ragga qaarkii u dhigaya golihii hadduu diiday de waa in 7 laga dhigaa, 7 haddii laga dhigo way sahlanaan lahayd, haddii goluhu diido annagaa markaa ku khasbanay inaanu heshiiska raacno, laakiinse adeer golihii lama horgeyn. waxaase iga muuqataa wadaadaa bere murmayo markaase waxay ahayd waxa sharci baa lagu murmo kadib wadaadadu isku qabta sharcigo, mid baa wuxuu yidhi waa salliga nabigaa diidanta, hadda salligaba laysuma hayo, wuxuu isla soo taago salliga nabigaa diidanta. adeer heshiiskii wuu buray oo heshiiskii waa la laalay baan leeyahay, adigaa buriyey waxay ka dhigantay uu salliga nabigaa diidanta. heshiiskii adigaa buriyey ee bareer haddaad burisay, haddaad buurisay oo ka baxday
أو كلام مدبدو بعدي وليبا واحد عدينا يا ولا كل مية إنه مشهور تجليه والطريق هو فرعي وهو سهل أنا يعني أنا وأنا بريدنا ضد ضدنا نلا يا بناء لهن محدو جيسين أو أقبشين وها إن هالشيء كله عدي عطك وين قعد بدنا إنه كل مية قولها أغلبية بكويست قولي أغلبية كويستين تكب بيدان حل دبانا دي وعديا إن طريق هذا شيحة وأن شرع جمال لك قول إنه كل مية وبريدة وأياندر وحن لين وار كل مية دولة نمد آمن وحرير كوسار تلفزيون كمدة حبنان ستار تي في هرجيسا.